Komishanka doorashooyinka Soomaaliland ayaa maanta kala diray gaadiidkii iyo shaqaalihii siday qalabka doorashada codbixiyayaasha Soomaaliland ee gobolka Sanaag oo maalinta berri ah guud ahaanba dalka Soomaaliland ka bilaabmaysa. Waxaana goobta lagu kala diray gaadiidka iyo howlwadeennada oo ahayd jaamacadda Sanaag, goobjoog ka ahaa kana warbixiyey Komishinar Cabdiraxmaan Dixood iyo guddoomiyaha gobolka Sanaag Injineer Axmed Cismaan Xasan. Gobolka Sanaag magaalada Ceelgaabo waxaan halkan ku kala direynaa dhammaan goobihii codbixinta, shaqaalaheedii, gaadiidkeedii, ciidankeedii, ilaa imikana si fiican oo habsaniya runtii ayay u socotaa. Waxaan runtii u mahadnaqaynaa barasaabka gobolka Sanaag, taliyaasha ciidanka ee jooga gobolka Sanaag oo runtii si hagar la'aana horena noola soo shaqeeyey diiwaangelintii iyo kaarqaybintii, maantana heegan u ah oo u diyaaro lixdii subaxnimo u joogay goobta sidii ay nabadgelyo ugu dhici lahayd doorashadani. Arrimo badan iyaga xalilay runtii oo deegaanka dhexdiisa ah. Waan ugu mahadnaqaynaa ciidanka, waxaan kula dardaarmaynaa inay ilaaliyaan goobaha ay joogaan markaa nabadgelyadeeda, inay ilaaliyaan dhallinyarada ka shaqaynaysa, shaqaalaha ka ee laga keenay gobollada kale. Waxaa maanta waddankeena Soomaaliland ku sugan wufuuddii aabid ugu badnayd ee caalamka ka kaltinay. Waxaase wufuuddi waxay u yimaadeen, waxay doonayaan inay eegaan dimuqraadiyadda Soomaaliland ka hana qaaday. Waxaa la idinka rabaa inaad si cadaalada, maxaan ku dhahay, ugu shaqaysaan, si cadaalada aad ugu hawlgashaan. Ardayda ama birka koowaad waxaad mas-uul ka tihiin, waa dokumentiga laydiin dhiibay, iyo maxaan ku dhahay howlwadeennada komishinkii halkaa jooga ayaad maxaan ku dhahay mas-uuliyadooda nabadgelyo qalab ahaaneed iyo dad ahaaneed marka hore mas-uul baad ka tihiin. Mar labaadna waxaad kala jihaynaysaan dadka kuyuga soo galaya, ayaad kala nidaaminaysaan safkaad si fiican u soo taagaysaan, qofka qaladka wada ee ansaxsanayn baad bannaanka isaga saaraysaan. Aynu caalamka u sheegaynaa oo aynu leenahay waxaanu nahay nabadgelyo, waxaynu samaynaynaa dimuqraadiyad. Markhaatigii ciddii inoo markhaati furi lahayd maanta dalka way joogtaa. Geestoodana waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay mas-uuliyiinta saddexda xisbi qaran oo shacabka gobolka Sanaag ugu baaqay inay si nabadgelyaa u codeeyaan. Maanta fariinteedu waxay noqonaysaa inaanu haddaan xisbiga u cidnahay, dhammaan shucuubta reer Soomaaliland meel kastoo ay joogaan aanu ugu baaqno doorashadii waa berri, ha loo diyaargaroobo si nabadgelyalaha loo codeeyo. Komishanka qaranka oo maanta oo kale howlaha ugu culusaya dalkana iyagu dee ugu sarreeya maanta oo kale in lala shaqeeyo. Maanta doorashadaasi si nabadgelyaha hadday noogu dhacdo waxa weeye waxa iman doontaa Soomaaliland in wax badan iska bedelaan, oo muxuu ahaa dunida ay ina eegto wax badan iska keen bedelaan. Marka waxaan odhan lahaa haddaanu nahay xisbiyada qaranka, waxaanu ka midaysan nahay in doorashadaasi si nabadgelya oo silmi ah ay ku dhacdo. Reer Sanaag oo maanta aanu taagan nahay oo mas-uuliyiinta xisbiyada halka loo soo diray aanu nahay, waxaan leenahay gobolka Sanaag uu ka dambeeyaa gobollada kale ee Soomaaliland. Musharixiinta maanta sharaxana ama baarlamaan ha sharaxnaadeen ama degaane waa ragga dadka ku leh ee ballanqaadka u sameeyey inay wax ka bedelayaan gobolka Sanaag dib u dhaca ka jira. Waxaan leenahay ka bilaaba berrito iyo maanta oo ah maalintii wanaag ay ku dhici lahayd, maalintii gobolka Sanaag ka bixi lahaa dib u dhaca, maalintii gobolka Sanaag uu gaari lahaa gobollada kale, ha noqoto nin walowba mas-uuliyad baa ka saaray. Jaabir Saciid Cali, Jaabir Bulshaawi, Ariel TV, Ceelgaabo.